hooyaday maalintaan bilaabay inaan wax curiyo waxay iga codsatay inaan gabay u sameeyo. Waxaan uga ballanqaaday inaan xafladan oo marka ay ka harsanayd 2 sano aan uga akhriyo. Xafladaas hooyo waan ka ballanqaaday, laakiin Allah u naxariisto hooyo. Maansadan waa hadiyad aan hooyada ugu talagalay, waxaana si gaar ah ugu mahadcelinayaa maamulaha oo iga ogolaaday inaan dadka la wadaago. Waxaan ahay naftiigiyo sida dhuuxa uga mida, waxaan ahay dhankeediyo ruux beerka uga dhigan, dhibka uurka iga jira ruux indhaha ka dheediyo, waxay ahay naf dheeliga iga jecel dhankeede, dhabtii barbaarisiyo, dhabarkii layga jeexayay, afkaan dhiinaray dhawaaqin, midii sharaxday macaan, ruux kala dhibiyo dhiif, taani garab dhigaynay, dhallaan baan ku ahaa, indhahaad ku dheehato sidaad igu dhaaranaysay, miyaan ruux ugu dhigmaa? Qadarta eebbaa timo, xaggiisaad u dhaadhacday, dharaarkaa maan tageen. Meelaad iga dheerto, xaq weeyaan dhimashadiiyo taadaasay dhaawacday, Ilaahay kaa mid dhiga dadkii waan wanaagsanaa.